ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee uu hoggaamiyo Axmed Maxamed Islaam ayaa burburin ku sameeyay guri uu lahaa Allaha u naxariistay samafale Deeq Ciise Wabi oo ku geeriyooday qaraxii 12kii Julaay ee bartamaha sanadkan ka dhacay Hotel Madiina X Cascasay ee magaalada Kismaayo. Guriga burburinta ay ku sameeyeen ciidamada Jubbaland waxa ku noolaa agoontii uu ifka ugu tagay Allaha u naxariistay Deeq Ciise Wabi oo ahaa shaqsi ku caanbaxay taakulaynta dadka tabaaleysan iyo u dhaqdhaqaaqida arrimaha bini'aadamnimo. Tan iyo intii doorashada lagu muransan yahay ay ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxa isisoo tarayay cabashooyin kala duwan oo ka imaanayay bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland, taas oo inta badani ay ku sheegeen in ay geystaan ciidamo ka amar qaata madaxweynaha ay dowladda qaadacday doorashadiisii ee Axmed Islaam. Weerarka guriga agoonta uu ka tagay marxuum Deeq Ciise ayaa isaguna ka mid noqonaya waxyeelaynta ay ka cabanayaan dadka dega deegaanada Jubbaland. Waxaana weerarkan burburinta ay ku sheegeen qaar ka mid ah ehelada caruurta samafalihii geeriyooday in ay tahay fal laga xumaado isla markaana aan laga aamusi karin. Xalay baa ciidan yuunifoom dowladeed Jubbaland wataa inta ku soo dheelmadeen yay dubiyey 8 saac oo habeennimo. Markhaati bay leedahay agoontana in la dhaco Ilaahay ma bannayn. Ilaahay wuxuuna bannayn anagu kuma dhaqmayno. Cidda isku dayda inay mardanba ku soo noqotana naftooda ku waayeysaa. Naftooda ku waayeysaa si ehelnimaa ulama shaqayn doono. Ninkii asagu dabada ka wadeena xurmo xumo kala kulmaayo maamulka Jubbaland oo magaaladan ka jira oo yuunifoomka wata oo dadka ku weeraraya ha soo bareereen oo ha yimaadeen guriga. Markii xalay oo kale ha yimaadeen ha ka soo hormareen maalin ha yimaadeen waa la iska dhicinayaa caruurta iyo naagaha iyo odayaasha qof daynahayaa ma jiro. Meesha aan taagannahay waad u jeedaan waa guri ay leeyihiin caruur agoona oo muddo 2 bilood meelahaas intii ay ka soo wareegtay aabahood magaalada Kismaayo loogu dilaysay xaqdarra oo dulana gacanka xaqdaran u dishay. Haddana waxaan arkaynaa 8 saac oo aynimo gurigooda inta lagu soo dheelmaday in la dumiyey oo la rabay in la qaato agoontii iyo dadkii masaakiinta iyo diintaha oo la yidhi ay sharcada Islaamku qabto in loo kaalmeeyo dadka masaakiinta in la rabo in la barakiciyo oo booskoodii iyo dhulkoodii la qaato ayaa noo muuqata. Arrintaas waxaan leenahay waa dulan, waa xaqdarro, waa waxaan meesha qaban, waa wax haddii sharcada Islaamka la fiiriyo xaaraan ku ah, waa wax haddii dulanka dhaqanka dadka la fiiriyo dulan ku ah oon xaq ahayn. Halkan waxaad ku arkaysaan oo saas loo burburiyey waa gurigii agoonta ilmo Deeq Ciise Wabi, ninkii lahaa oo aad taqaaneen oo Deeq Ciise Wabi ahaa oo bil ka hor la dilay gurigiisii iyo ilmihiisii weeye. Waxa maanta saas waad arkaysaan meeshii guri ka dhisnaa wataas jiingadihii wa kuwaas dadku kor saagsaagan yahay wax lagu duliyey oo aan garanayno oo Ilaahay abuurtayna ma jiraan. Waa xaqdarro, waa agoon gurigoodii saasaa laga dhigay. Islaamka Ilaahay waa arkaa. Waxaan codsanaynaa oon waxa la wixiixil qabto oo Islaam ah oo bini aadan ah oo dadnimo iyo damiir islaanimo ku jirto. Waxaan ka codsanaynaa gurigaas agoonta oo saas laga dhigay ciddii ka dhigtay in sharciga Islaamka la horkeeno. Waxaan dhihi karnaa waa arrin khalkhal gelinaysa degganaanta Jubbaland iyo nabadgelyadeeda khalkhal gelinaysa. Ma aha khalkhal in la geliyo. Ninkii wax taboon haya si maalinimo u imaadaa waxbuu sheegaa, laakiin in dadkii habeennimo lagu soo dheelmado oo caruurtii habeennimo bannaanka loo tuuro oo albaabadoodii la jabiyo oo deyrka lagu dumiyo oo guriga lagu dumiyo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo ay jirto dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah Axmed Madoobe hoggaamiyaha doorashadiisa uu muranka badani ka dhashay. Maxamed Cismaan, Somali Cable TV.